يا طالبا للعلم في الأمصار، يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. النبي عليه الصلاة والسلام سنين بودنت وركا أربعان ولا عصا صابت الله دي بدي جنوا معلوم waxay doonayeen saxaabadu in arrinka muslimiinta horta meel lagu tiriyo taasina waxa tusinaysa muslimiintu hoggaan iyo cid u talisa inay yeeshaan inay tahay arrin aad iyo aad u weyn oo diin iyo adduunya way fasahadaysa hadday dadku fawdo ay ku dhacaan oo bilaad dowlad ay noqdaan dadkuna arrinka dhibkiisa waxay dareemaan markay dawladdii waayaan warsho weyn waa leen markayna dowladdeena ku kacaynay laakiin markayna dowladda haystaane ay xamaasadaysan yihiin ama dad dana gaara li ay kicinayaan waxay la yaabaan culimada leh war waxaan iska daayo ilaahay ka baqa wala la yaabaa caamada quri lama yaabto xataa kuwa culimo sheeganaya iyo dacwad iyo khayr ayaa la yaabo laga yaabaa inay culimada ku caayaan oo ay yidhaahdaan waa culamaa sultaan وعلمتي مدح دوي ملوك تي بقرة صميستي ورأرين كسيدا سبعة تدك مسلمين تابع الدين تودي الدنيا دب الله إلى علينا وحنا لا يعلم إن مسلمين تو إن بدن أركان دولتها بحما تلو كعي ومرها أرين كالجا جوستي إيو عنها لجا مالي ونقد فوضى دين هي الدنيا من نبأ أنريبين أدنى ولي أي كسي سعودان دكي مسلمين تا ولي أي كسي سعودان وحا خلدان هل كي سرتو كقران تو كقران تينا ومنهج التغيير وإلا وذا دادا إن بدن وكمي دك خلدان لا شك حال كمسلمين تو إنو بدلس وباهي أي لكن وام حي ودادا الصح دعا الشرع لقا هي منهج كي نبي عليه الصلاة والسلام ودادي رسول كوافق سن إواناق لقو قاري كرو حمان هي دباتنا اللي جاب الدادي كرو وقضب كايتين للدول استاجو قضب كاس إن المسلمين تحال كودو تغيير هي يسبدل القصة ما ينو بهاي هاي ومحله اتفاق عد كم مرة سنة ما كرتوا ولا حال كان واقي وقف عناء الدنيا هي دينها هم بقى لكن قضب كم مهم كوا محيوان كعلنا هاي ما هو الطريق الصحيح لهذا التغيير isbeddel ka loo baahan yahay wadada saxda ay tahay in loo maro waa maxay dad badani su'aasha isma weydiiyaan laa yas'aluun almuhim isbeddel wadada loo maro tahay doonaysa baan noqotay waxaad ka dhashay in su'aasha la isweydiin waayey jawaab sax ah iyadoo loo helinna isbeddel doon lagu dhaqaaqay waxaad arkaysaan baa ka dhashay caalam islaami ka muuqda badankiisa wadaadaa markaa fatwoonayay taageerayay oo arrinta noocaasi iyo dadka ku dhiirigelinayay wadamo fara badani markay kharaabeen mudaharaad iyo madax la doonayo in la rido sababteed wadaadadii wadamo kaloo nabadaba iska tegeen kharaabkii iyo shacabkii masaakiintaaba loo kala tegey uu yar yahay nin ka mida wadaadadii waxaa ku baaqayay weli yaman dhex fadhiya turki iyo sacuudi iyo qatar iyaba iska farfadhiyaan hogaamiyaashii waaweynaa waxay hogaaminayeen dhul nabada caruurahoodii dhulkaasay geysteen tabta siyaasiyiinta intay qarbiga iyo dhulka reer galbeedka caruurtooda kaga yimaadaan meelahan ka qaylqayliya qasa tabtaasoo kaluumay noqdeen iyaguna xataa wadaadada hadday ku hadheen kuwa ku hadhay waa kuwii lahaa war ka daaya war fitnada ha horseedinay ka daaya dadka muslimiinta sheekh muqbil raximah allahu tacaala waqtigu dhintay waa la garanaya waa 1420 muddo sannadood baa kasoo wareegay 20 sannadood wuxuu leeyahay hadal aad u layaab badan uu leeyahay sheekhu ku baaqi mayno kacdoono ka dhaca liibiya 20 sannadood ka hor buu dhintay la socdo waayo
dhibaatadu dadka muslimiinta ee masaakiinta un bay ku soo noqonaysaa, madaxooda ay ku dhacaysaa. Ku baaqi mayno kacdoon ka dhaca ciraaq oo ay dhibku muslimiinta unbuu ku dhacaya. Ku baaqi mayno kacdoon ka dhaca suuriya oo ay dhibku muslimiinta unbuu ku soo noqonaya. Maanta maxaynu aragnay kacdoonkii oo ka dhacay ciraaq, natiijadiisina waynu haynaa. Kacdoonkii oo ka dhacay Liibiya, kacdoonkii oo ka dhacay Suuriya, natiijadiisii wuxuu dhalayna diinaan iyo adduunyaan adiga arkaya. isagoo Yeman ka dhacay oo dee sheekhu u deganaana waynu arkaynaa. Culamaa sunna waa sidaas, oo iyagu dan kaloo ay ka leeyihiin madaxtinimo ay raadinayaan iyo dan kaloo ay ka leeyihiin baan jiri. Waxa qura wax ku miisaamaya waa alkitaab wasunna, iyo in la eego arrimaha cawaaqibtooda, cidhibtooda dambe iyo waxa ka dhalanaya. Walihaada baa tasduqu firaasatuhum, firaasadoodu iyo waxa weeyaan indheergaradnimadoodu way xaqiiqowdaa, run bay noqotaa. Bal hadalkaa sheekh Mubil hadda soo qaado, waxaad ku tidhaahdaa dadka muslimiinta maanta goor muu yidhi baad u malaynaysaa? Waxay ku odhanayaan dee iminka markay kacdoonadu dhaceen dhulku kharaabay buu yidhi, saasay ku odhanayaan. Laakiin waa 20 sannadood ka hor, waxana goortay dhaceen waad garanaysaa. وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقضان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.